dava diyaarad ku soo dhawaaday sida media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe saarkum beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay warka duhuray calansida media xog xasaasi ayaa laga helay farmaajo iyo abi ahmed Ethiopia oo farmaajo ka caawinaysa sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka 2020 bilowgeed hore ay dhacaysay isla markaasina maalmahan dambaba shaki aad u weynaa ay ka qabeen xisbiyada mucaaradka dalka ka jira ugu horreeyaan Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo xisbiyada waaweyn sidoo kale maamul goboleedyada ayaa walaac xoogan ka muujiyay in madaxweyne farmaajo uu damacsan yahay inuu xilka dib u dhiga asigoo u sababaynaya ama marmarsiyo xoogan ka dhiganaya cudurka caabuqa 19 ayaa iminka xogxogta hoose waxay sheegayaan Ethiopia inay farsamo cajiib ah sii rabto madaxweyne farmaajo gaar ahaan abi axmed saaxiibkiisa garabka siyaasadda madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa Ethiopia kala kaashanaya sidii uu muddo kororsi u samayn lahaa oo xiisad kale oo hor leh u sii gelin lahaa ama u sii gelin karta dalka isla markaasina taasi ay sababi karto in halkaasi amni darro weyn ay ka dhacdo dalka maadaama iminka dalka uu la tacaalayo cudurka caabuqa 19 oo diriska aad dhibaato xoogan ugu hayo xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in dowladda federaalka oo ay ku marmarsiyoonayso la tacaalida cudurka caabuqa 19 dib u dhigto doorashooyinka dalka oo lagu ballansan yahay 2020 horaanteeda islamarkaasina iminka todoba bil wax ka yar ee ka harsan tahay baarlamaanka federaalka soomaaliya taasina aan loo jeedin saansaantii lagu dooran lahaa xildhibaano taasi oo u baahan shaqo aad u weyn maadaama xilligii Sheikh Shariif Xasan Sheikh Maxamuud xildhibaanada in 3 bilood ka badan doorashadooda ay socotay islamarkaasina khilaaf xoogan lagala kulmi jiray taasi ayaa ilaa iminka saasaanteeda muuqan ilo ku dhow madaxdooyada soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay madaxweyne farmaajo uu natiijo wanaagsan ka leeyahay ballanqaad uu ka helay Ethiopia gaar ahaan abi axmed oo ah inay ka caawiso sidii muddo cayiman xukuumadda dalka ugu darsan lahayd si loola tacaalo cudurka caabuqa 19 ee dilaaga ah ee adduunka ku faafay islamarkaasina soomaaliya ilaa iminka aan dad aad u fara badan laga helin taasi ay tahay alxamdulilah madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuled ayaa ugu digay dowladda farmaajo damaceeda ku aadan in dib u dhigista doorashooyinka dalka ay khatar amni ku keeni karta islamarkaasina qalqal dalka u gali karo hase ahaatee macquul ay tahay in magaalada muqdisho ay noqoto meel aanan dowlad ka jirin islamarkaasina qof kasta ahi wuxuu rabo u samayn karo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa sheegay in khatar amni ay ka dhalan karto qorshaha dowladda dib loogu dhigayo doorashooyinka islamarkaasina damaca xun ee madaxweyne farmaajo ay noqon karto mid dalka uu dib dagaal sokeeyo u gala islamarkaasina ay taasi sabab ay u noqoto dowladda madaxweyne farmaajo filla soomaaliya islamarkaasina si walba la doonayo inay waxeeda si caadi u dhacdo si kastaba ahaatee yuxyuxdaani ayaa iminka laga yaabaa inay bannaanka timaado maadaama farmaajo damiciisa haddii bannaanka timaadane mucaaradka ay ayagana afka furan doonaan dhinaca kale cali jayti cismaan oo kulamo ka bilaabay beledweyne xilli ay taagan tahay xiisaddii culus asigoona weli xilka la wareegin hirshabeelle ayaa khatar xoogan ku hayso gobolka hiiraan islamarkaasina 6 bilba la bedelo guddoomiye cusub guddoomiyihii mar dhaway doortoon oo aanan xilka la wareegin ayaa shir guddoomiye maanta guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka hiiraan mudane cali jayti cismaan ayaa saaka kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada xubna ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada beledweyne ka bilaabay magaaladaas islamarkaasina shirar hoose la wado kulamada oo kuwaas xasaasi ah ayaa waxaa looga arrinsanayay xiisadda maamul ee ka taagan magaalada kadib markii guddoomiyihii hore ee ka biyo diiday xilka qaadista islamarkaasina ilaa iminka uu ku sugan yahay magaalada asigoona shir jaraa'id shala galab qabtay waa guddoomiyaha diidan ee yiri islamarkaasina ilaa iminka waxaan ahay guddoomiyaha rasmiga ee gobolka hiiraan sidoo kale waxaa kulamadani oo qayb ka yihiin bahda garsoorka looga hadlaya dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala maamulka cusub islamarkaasina la doonayaan inay amniga ka shaqeeyaan arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo cali maxamed caraale oo diidan yahay inuu xilka wareejiyo uu dhankiisa ku sugan yahay gudaha magaalada beledweyne kaas oo shalay shaaciyey inuu weli yahay guddoomiyaha saxda ah ee gobolka hiiraan waa sida uu hadalka u dhigayay sidoo kale waxaa fashilmay wadahadallo lagu doonayay in caraale lagu qanciyo inuu aqbalo xilka qaadista iyadoo magaalada laga dareemayo dhadhaqaaq xooggan oo halkaasi ay sababi karto in sidii hadda ka hor markii dabageed xilka laga qaaday caraalaha iminka diidana lagu wareejiyay halkaasi dagaal xooggan uu ka dhacay islamarkaasina dad saraakiil ay ku dhinteen hiiraan waxaa inta badan kusoo laalaabta khilaafka salka u haya arrimaha maamulka taas oo sabab looga dhigay isbedbedelka ay hirshabeelle ku sameynayso islamarkaasina 6 bilba ninkaydan u aragto ay geyso sidoo kale magaalada jowhar oo xarunta maamulka hirshabeelle ayaa ilaa iminka
shan tii sano u dhammaanayo halkii guddoomiye ee kow loo magacaabay. Dhinaca kale, Axmed Madobe Seraar iyo Xidig oo la sheegay inay heshiis ku gaareen Nairobi islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku shirayeen, mararka qaarna ay kala boodayeen. Qaar ka mid ah xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madobe ayaa sheegay in heshiis hordhacay laga gaaray wadahadalladii Nairobi ugu socday madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig oo iyagana la sheegay madaxweyne inay isku doorteen, maadaama markii madaxweyne Madobe la doortay ayagana ku dhawaaqeen inay madaxweyne yihiin. Wadahadalladani ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Kenya oo ka shaqaynaysa sidii ay isugu keeni lahaayeen Axmed Madobe iyo xubnaha ku haysta xilka madaxweynaha. Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah isbedeldoonka kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyadani ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin madaxweyne Axmed Madobe loo daayo xilka madaxweynaha, islamarkaasina xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale oo islamarkaasina aan la shaacin. Joker ayaa intaasi ku daray in Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig ay qasabtay dowladda Kenya, islamarkaasina ku qasabtay inay Axmed Madobe la heshiiyaan. Waxaa maqalnaynaa, ayuu yidhi, in Jubbaland ay aad uga xun tahay Seraar iyo Xidig waxaa qasabtay Nairobi oo qodobo ayaa lasoo saaray Axmed Madobe dhammaan xubnihii isbedel doonka ee Kismaayo. Arrintaasi ayay ka shireen, aad ayaana uga xun nahay, mana soo dhowaynayno sidii ay meesha uga soo bixi lahaayeen, ha uga soo baxaan, ayuu yidhi Joker. Warbaahinta oo xiriir la sameysay xafiiska Axmed Madobe iyo xubnaha ku dhowdhow Seraar iyo Xidig ayaa ay diideen inay xaqiijiyaan heshiiska la sheegaya in la gaaray, taas oo ilaa iminka warbaahinta loosoo bandhigin. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaarad militari oo ay leedahay Kenya looga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wadahadallada qayb ka ahaa wakiilo ka socday militariga iyo sirdoonka dalkaasi Kenya oo halkaasi la doonayay in lala heshiisiiyo Axmed Madobe. Dhinaca kale, duqa Muqdisho oo dhagax dhigay dhisma xarun muhiim u ah maamulkaysa islamarkaasina magaalada Muqdisho ku yaallo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ah ee X Baarlamaan ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigaani ayaa ahaa mid ka mid ahi dowladda hoose ee xamar ugu talagashay in dib lagu dayactiro iyo qurxin lagu sameeyo xaruntii si bulshada ay ugu soo dalxiis tagaan uguna bogtaan taariikhda goobtaasi oo ah xarunta baarlamaankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii, taasi oo la doonayo in taariikh ahaan loo dhiso, islamarkaasina dadka dalka dalxiis u imaanaya ama magaalada Muqdisho ay halkaas u soo dalxiis tagaan. Xarunta maanta la dhagax dhigay ayaa waxa ay ku taallaa agagaarka taallada daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, waxaana ka muuqda burbur xooggan iyada oo la filayo in dib u dhis lagu sameeyo maadaama in muddo ay burbursan tahay oo halkaasina gebi ahaanba ah in muddo ah la dhisin. Si kastaba haatee, xaruntani ayaa taariikh weyn u ah ummadda Soomaaliyeed maadaama 1960-kii baarlamaankii ugu horreeyey ee halkaasi ku shireen islamarkaasina ay deganaayeen. Si kastaba haatee, waxaa la doonayaa in taariikhda dalka dib loo soo celiyo. Wararkii ugu dambeeyey, farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kayro oo doonaya inay gebi ahaanba gobolka Gedo ka dhigaan ciidamo Itoobiya ana islamarkaasina ay ilaa usoo dhaqaaqaan dhanka iyo Kismaayo. Ciidamo horle oo ka tirsan militariga dalkaasi Itoobiya oo kusoo wajahan Jubbaland iyo cabsi xooggan oo halkaasi ka jirta, wararkii ka imaanaya degmada Luuq ayaa kusoo waramaya in cutubyo horleh ee ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ay halkaasi kasoo gudbayaan islamarkaasina ay gudaha usoo galayaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya ayaa layidhi ciidamo cusub oo militariga Itoobiya ee dhowaan soo galay gobolkaasi Gedo, islamarkaasina la tilmaamay in ay qayb ka noqonayaan ciidamada howlgalka AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka socda waddanka Itoobiya ayaa warbixinta lagu yiri. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ayaa sheegaya in ciidanka militariga dalka Itoobiya ay dhaqaaqyo culus maanta ka wadaan halkaas, iyadoo sidoo kale hawada ka saaray isgaarsiintii, waxaana la xaqiijiyay in halkaasi ay kasoo gudbayaan cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada militariga dalka Itoobiya, islamarkaasina howlgallo gobolkaasi Gedo loogu talagalay ama dowladda Filla Soomaaliya ugu talagashay inay gobolkaasi Gedo u xoreeyaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa idaacadda Muqdisho ee Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ay wadaan ciidamada dalka Itoobiya ay yihiin kuwa xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna xuseen in ciidanka cusub ee militariga dalka Itoobiya ay qaarkood ay isbuucyo ka hor soo galeen gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa aan ku socon waajibaadka howlgalka AMISOM, waxa ayna tilmaamayaan in ay yihiin kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, Filla Soomaaliya, islamarkaasina qalqal gelinaya maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi sargaalkaasi.
sidoo kale waxa ay sheegay in ciidamada amni soom ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka kala socda qaybaha kala duwan ee howlgallada ciidamada amni soom siiba ciidanka dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku filan yihiin ammaanka deegaanada Jubbaland, islamarkaasina aysan jirin sabab ay dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya. Waxa ayna intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dalbanayaan in ay joojiyaan abaabul ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay u adeegsanayaan ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya.